qaar ka mid a danyarta magaalada baladweyn isla markaana intooda badan ku barakacay fatahadihii magaalada ka dhacay ayaa codsaday inay qaab ee cadaalad ku dhaanta loo qeybiyey gargaarada magaalada soo gaaraya, iyagoona baaq u diray dowladda soomaaliya iyo ganacsatada soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya qaybinta gargaarada magaalada baladweyne. Waxaan codsanaynaa oon dowladda iyo shirkadaha ka codsanaynaa annaga baladweyne nalaagama xaq badno, 50 sanaan deganayna, saacaddan aan joogo waxaan aan dhex joogno, biyihii waa waxaan dhex joogo, 72 sanaan ku jiraanu. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo shirkadahaba cuntida dheefta ka soo bixayso iyo hay-adahaba cuntida oo ummadda ay soo dhiibayso Soomaaliyeed in wax nalaaga siiyo. Saasaan codsanaynaa in hay-adaha iyo dowladdaba ay noo birmadaan oo biyahan dhex joogno nalaaga kaalmeeya waxa ku soo baxaya biyaha. Waxaan hadda la qaybinay oo magaaladan soo gaaraya ma aha hay-ad waxay keento, hay-ad waxay keentaa maxaa la dhaha jiray in adeerkiisa wax soo bartay wax soo baro. Waxaan waa gurmad oo gurmadkan maxaa loogu talgalay dhammaan inta ay saamaysay fatahaadan ay dadku muslimiinta ugu talagaleen. Haddana maxay u socotaa sheekadii in mataqaanayay afaar qabiil waxaa loo jooday 3 maalmo shirkada horteeda hortaagnin. Jirro baa ku dhacday, biyihii baa dhex fadhinaa uraaya, musqulihii waa dumeen, cid waxna siisa male, guddoomiyaha gobolka dadkiisii baa baxsaday oo dooman u keensaday oo raashinka ceel jaalo ku siista, waxna la siiyey boobna malaha. Guddoomiyaasha ayaa loo soo dhiibay, guddoomiyaashana dadkooday siista, annaga gaajo baa na haysa, waa rafaadsannahay. Haddii aan nahay annaga beelaha reer Sabeel ee ku nool gobolka Hiiraan degmada Baladweyne, waxaan deganaa 4 xaafadood oo magaalada ka mid ah. Dadka dhibka xoog u gaarayna waa annaga. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha samafalka ah ama dunida Islaamka dadka ku nool oo dhan waxyaabaha gobolka Hiiraan ay keenaan oo la keenay annaga waxba kama helno. Waxa idaacadaha loogu tugsi tago waa dadkayni. Waxa ka hadlaya idaacadda ka hadasho waa naag dareer weyne, waa naag reer Sabeel. Haddana sida ay u hadlaan waxba looguma qabto. Hay-adaha qudhigood waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka dadkaas fiiro gaara inay u yeeshaan oo ay fiiriyaan dhaqanka lagu hayo. Tan kale qolada yidhaaha Hormuud, waxaan u malaynayaa Hormuud Hiiraan deegaan marka la yidhaahdo annaga wax nooga badan ma leh. Simkaaradeeda waxa isticmaala u badanna waa annaga. Waxyaabaha ay bixinayso Hormuudna waxay ku bixisay qabiil. Annaga haddii aan reer Sabeel nahay waxba kama qaadanno, waxbana kama helno. Waa biibaxadii 4aad waxaan u sheegaynaa Hormuud yoomka taariikhda maanta laga bilaabo ilaa iyo January 1 waxay siminkaar oon ka haysana waa ku celin doonaa insha allahu tacaala anagoo u wareeganayna samtaal. Reer Shabeel dhamashada 10 qof wadaa waa maya. Sidaas daraadeed ilaahay ku idin dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha wax bixiyo inuu iyaga gacantooda ku dhiibaan oo magaalada biibaxa waa gasha meeshii biibaxa gasha ay tagaan. Hormuud waxaa waaye wax reer Shabeel odli moobeelkeeda Hormuud haysataan. Saacaddaan ka bilaabato Hormuud waa tuulayna samtaan qaadanaynaa. Hay-adaas waana kaalmayso oo waxna siisa hay-adaasaydu maxba nama siinin, waxay wax noogu soo dhiibayna malaha, waxay ay noogu fentaminatoon malaha, waxa la qabiil unbay ku shaqaystaan mooye, wax ayna si hadaan reer Shabeel anakaan magaalada Baladweyne. Cabdishukur Maxamed Xasan, Zab TV, Baladweyne.